calaamadaha ama tusaalayaasha saacadda qiyaame ee rasuulkii ilaahay uu nooga warramay calayhi salaatu wasalaam in badan oo ka midana la arkay waxaa ka mid a dhulgirirada aadka u badan. saacadda qiyaame calaamadaheeda ee nebiyullaahi maxamed uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam in badan oo ka mida maanta si joogta ayaynu u aragnaa, bal waaba soo siyaadayaanba. isbuuc nama soo maro oo bil nama soo marto oo sanad nama soo maro ilaa arrimo waaweyn baa dhaca oo koonkan ka dhaca, kuwaasa laga yaaba magaalooyin badan baynay baabi'iyaan. saacadda qiyaamaha calaamadaheeda waa wax ka mid ah maanta waxaynu arkayno ee aadka u waaweyn. markuu bilaabmay qarnigii 20aad bilowgiisa laga soo bilaabay ilaa maantaydan waxaa lagu tilmaamaa 50 dhulgiriir oo khatar ah inay dhaceen magaalooyin iyo waddamo kala duwan ay ka dhaceen qaarado kala duwan. dhulgiriiraduna hadda ma bilaaban, xitaa xilligii saxaabada waa dhaceen. magaalada Madiina ayuu ka dhacay, magaalooyin kalena waa ka dhacay. amarka ilaahay ee koonkan ku tacalluqa iyo midka sharciga ku tacalluqaba ilaahay xikmad weyn ayuu ula jeedaa. ujeedka ka dambeeya dhacdooyinka waaweyn aynu arkayna waxa weeye si ilaahay tabaaraka wa tacaala uu noo xasuusiyo towbadda. ilaahay wuxuu yidhi wamaa nursilu bil aayaati ilaa takhwiifa, aayadahan waaweyn ee dhacaya haddii dhulgariir ay noqoto, haddii dayax madoobaad, haddii dabaylo iyo daadad kala duwanba uu noqdaba, waxaanoo dhan ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay waa aayaad waaweyn oo tusaya awoodda ilaahay oo idin xasuusinaya. waxaanala leeyahay waddada khaldan ka leexda, gaflada iyo moognaanta ka baxa, toose adduunyadu way dhammaanaysaaya. ilaahay wuxuu yidhi sanuriihim aayaatina fil aafaaq, aayaadkeenna waxaynu ka tusaynaa jihooyinka iyo wa fii anfusihim naftooda dhexdeeda, xataa yatabayana ilaa u kala caddaado lahum dadka annahu lxaq, inuu qur-aankan iyo diintan iyo nebi maxamed xaq yahay. awalam yakfi birabbika annahu calaa kulli shayin shahiid, muuse ku filnayn rabbi inuu shay walba asagu goobjoog u yahay oo maqraati ka yahay. aayaadkan oo dhan ilaahay wuu nagu cabsigelinayaa. muxuu nagu cabsigelinayaa? gafladan iyo moognaantan iyo macaasida aynu ku jirno si aan uga baraarugno. dhulgariirku markuu dhacaa la yidhi, sida kacbul axbaar uu yidhi, waa marka macaasida iyo dembiyada lagu dul sameeyo. marka dhulkii baa gariiraya asagoo ka cabsanaya macaasidaa lagu dul samaynayo inuu ilaahay ku arko. dhulgariirku markuu dhacayo ilaahay buu ka cabsanayaa, weynida ilaahay buu arkayaa, dhulkii baa gariiraya marka macsida lagu dul samaynaya asagoo ka cabsanaya inuu rabbi ku arko. waayo dhulkan dushiisa xumaan kastood ku samaysid, dhulka laftirkiisa kuga maraati kacaya qiyaamaha. ilaahay wuxuu yidhi idaa zulzilat alardu zilzaalaha, dhulka markii la ruxo ruxid weyn oo waxa ku jiro dhan uu soo baxo. wa akhrajat alardu athqaalaha wa qaala alinsaanu maa lahaa, bini aadamkii uu yidhaahdo ar maxaa ku dhacay dhulka. waa malaha waxaa laga yaabaa maanta qaarkeen say ku sugan yihiin oo aynu haysana wax iska dabiiciyo iska dhaco iska caadiya, halkaasaa dhulgariir ka dhacay iska leena maalaha ay dadku iska leeyihiin. yowmaidin tuxadisu akhbaaraha, maalintaasee wararka lagu dul sameeyo dhulka uu sheegi doonaa. bianna rabbaka awxaa laha, ilaahay baana u waxyoodo sidaa u sheegay. ilaahay naxariistiisa haryahame way nagu dul socotaa, xitaa annagoo ilaahay caasinayna oo ilaahay xaqiisii ka gaabinayna. waa fariin ilaahay xaggiisa ka soo diray calaamadahan aad arkaysaan maanta ee dhacaya ee waaweyn. ilaahay waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa iyo weyninkiisa ayay tusayaan waxaan dhacaya maanta. waa dhinaca kale ilaahay addoomihiisu ku cabsigelinaya. mararka qaarkood waxaa laga yaabaaba caro ilaahay xaggiisa ka timid iyo argoos inay tahay, mar waxaaba laga yaabaaba cadaab inay noqoto oo muuminiintana adduunka cadaab ku noqoto laakiin aakhira u noqoto janno iyo naxariis, imtixaan iyo masiibo kale inay noqotaa laga yaabaa. wuxuu ilaahay arrimaha noo tusiyo waxa weeye si qiyaamaha weyn uu noo xasuusiyo. inna fi samaawaati waalardi la aayaatin lilmu'miniin, samaawaadka iyo dhulalka waxaa ku dhex sugan aayado waaweyn muuminiinta laakiin wax ka fahmaya, ayaa ilaahay yidhi. koonkaano dhan waa aayaad ilaahay, xataa bini aadamka. afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat wa ila alsamaai kayfa ruficat wa ila aljibaali kayfa nusibat wa ila alardi kayfa sutixat, geelaan sida loo abuuray fiirin mayaan miyaa, samadan sidaan loo taagay bilaatiirka fiirin mayaan miyaa, buurahan sidaan loo taagay fiirin mayaan miyaa, dhulkan arki mayaan sidaan u guglan miyaa, buu ilaahay leeyahay. sidaa darteed buu ilaahay aayadkan wuxuu ku yidhi haada khalqu llaahi faaruunii maadaa khalaqa aladiina min duuni, koonkan allah abuuray waxaad caabudaysaan waxay abuureen balna tusa. ummadii hore waxaa ka mid ah ummad lagu halaagay dhulgariir oo dhulka lala jaray, qaaruun dhulkaa lala jaray, ummado hore dhulkaa lala gooyay, dhulkii baa la gariiray, qaar waa lagu qayliyey, qaar duufaanaa qaaday iyo dabaylo, qaar daad iyo roobab baa lagu halligay, xataa waa ogtiin biyihii lagu halaagay qowmu nuux. intaas wax yar ka mid a nala tusaya maanta, waa xasuus nala xasuusinaya wey, waa ciidamada ilaahay waxaan aad arkaysaan ee dhacaya koonka ka dhacaya, ciyaar ku dhicimayaan, xikmadda ilaahayba ku dhacayaan. idan waxaa la doonayaa qofka muuminka inuu baraarugo
oo hurdada ka kaco mar walba uu diyaar yahay oo cibaadada iyo wanaagga uu samaynayo. Aayaadkaas kala duwan ee dhacaya tii ugu dambaysay inaad maqasheen waa laga yaabaa qaarkiin inay ka dhacday dalka Indonesia. Markii koowaadna ma ahan Indonesia arrintaa inay ka dhacdo, dhulgariirkii Indonesia ka dhacay. Laakiin waxaa isweydiin mudan oo dad badan indhahooda soo jiitay nin masaajid ka mid a masaajidda Indonesia salaad lagu tukanayo oo xilliga u dhacay dhulgariirku imaamkii salaadda tujinayay iyo dhowr qof ayaa masaajid ku haray. Dad kale way carareen, way cabsanaya. Imaamkiina salaaddii buu ku sugnaada isagoo qiraade akhrinaya oo ku soo celcelinaya aayaadkii awoodda Ilaahay tilmaamayay sida aayatul kursi, isagoo marna derbiga qabsanaya isagoo ka naxaya inuu dhaco. Taa waxay tilmaamaysaa ilaahay idinkiis imaamku inuu xoog badan yahay. Xitaa dadkii igu cararay imaamkoodu ma tabardarna, laakiin taa waxaynu tusaysaa imaamku sameeyey waa arrin cajiiba. Taariikhda haddaynu dib u fiirino, dadka hore saalixiinta qaarkood in lagu yidhi lugta lagaa goynaya, yacni lugtiba xanuun ka galay, markuu wuxuu yidhi markaan salaadda galo lugta iga gooya. Yacni dadka hore wanaagsan markay salaad galaan wax kalama dareemaan, adduunka xagga hadduu kasoo baaba'ayo oo guriga xagga soo dudumayo ma dareemaan. Xitaa qaarkood masaajidu ku tukanaya masaajid dhinac kasoo gudumay markuu salaadda ka baxay uu yidhi oo maxaa masaajid ku dhacay, ma lama soconba markuu salaadda ku jiray. Sidoona kale ma ahayn oo anagu salaadda mana ku jirno ayaa adduunka dhan xisaabinaa. Laakiin dadka mar allaala salaad markay galaan waxay aaminsan yihiin ilaahay hor istaageen si dhab ah, kadib halkaas ku mashquuliyaan khushuucdaas ay muujinayaan. Marka ilaahay ha ka saaro muslimiinta meel kastay joogaan dhibaatooyinka, ilaahayna toobadda iyo wanaagga ha waafajiyo dhammaan muslimiinta meel ay joogaan. Qodobkan kusii daraya waxa weeye, dhulgirir hadduu dhaco ilaahay naguma keene, salaad miyaa la tukadaa sida salaada dayax madoobaadka oo kale, salaada qorax madoobaadka oo kale? Yacni salaad miyaa la tukadaa dhulgiriirta? Qodobkaasaan rabaa inaan sii baraarujiyo. Culimmada qaar waxay yidhaahdaan ma soo aroorin xaadiis sugnaatay marka salaad lama tukanayo gooni u ah salaadii dhulgiriirka lama dhahayo. Qaarna waxay dhahaan way bannaanta, waayo waa aayad ka mid a aayaadka Ilaahay. Laakiin riwaayado soo arooray aynu tilmaana qaar ka mid a waxaa la mid a dhulgiriirka dabaylaha. Sidaa darteed Cabdullahi ibni Cabaas waxaa laga wariyey, inkastoo qaarkood ay dhahaan atartaasi ama riwaayadda waa daciif, laakiin waa soo aroortay. Wuxuu yidhi dabaylama dhicin oo dabaylama kicin hadday dhacdo buu yidhi xilliga rasuulka, rasuulku lowyihiisa ayuu ku fariisan jiray, jilbihiisa ayuu ku fariisan jiray. markaasuu wuxuu dhihi jiray allaahuma ajcalhaa raxmatan, ilaahu dabayshaa naxariis nooga dhig, walaa tajcalhaa cadaaban, ilaahu cadaab ha nooga dhigin. ilaa dabaysha dad baa lagu helaa oo cadaab looga dhigay. dabcan ducada dabaysha oo duco kaloo soo aruurto saxiixa oo sugan waa jirta iyada, allaahuma ajcalhaa raxmatan walaa tajcalhaa cadaaban, allaahuma ajcalnahaa riyaaxan walaa tajcalnaa riixan. dabayl cadaaba allow ha nooga dhigin, waxaa nooga dhigtaa dabayl naxariis leh. sidoo kale cabdullahi ibni cabaas waxaa laga wariyey inuu lix ragcadood tukaday oo afar sujuudood wata. markaasu wuxuu yidhi hakadaa salaatul aayaat, aayaadka waaweyna koonkan ka dhacay salaadda loo tukado waa sidaas. xilligaa uu tukanayay cabdullahi ibni cabaasna dhulgiriir baa wuxuu ka dhacay magaalada basra la yihahdo ciraaq ku taal. marka dhulgiriirkii buu u tukaday salaad. sidoo kale waxaa laga sheegaa cali bin abi taalib, inkastoo culimmada in badanoo ka mid ay dhahaan cali kama sugnaanin, ilaa uu shaafici yidhi haddii cali arrintaa ka sugnaan lahayd waynu ku tegi lahayn, oo bimacnaa waxaynu dhihin lahay dhulgiriir hadduu dhacana salaad ha la tukado, laanna madhabka shaaficiyada ma jiro salaad la yihahdo salaada dhulgiriirka. madaahib kale unbaa qabta iyagoo riwaayadaha qaar cuskanaya. laakiin xadiiska hore cabdullahi ibni cabaas inuu tukaday riwaayadda tilmaamaysa waa riwaayad saxiixa, bayhaqi iyo rag kale ay saxiix yeeleen. taana waxay tilmaamaysaa inay bannaan tahay dhulgiriirku markuu dhaco ama dabayl darani ay dhacdo aan loo baran in la tukado salaad. waayo bay leeyihiin nabiyullaahi maxamed markuu tukaday salaadda qorax madoobaadka wuxuu ku cileeyey in ay tahay aayaadka ilaahay ee addoomihiisu ku cabsigeliyo. hadda dhulgiriirkuna waa aayaadka ilaahay mid ka mid a oo addoommaha lagu cabsigelinayo. marka salaad waa loo jireeyey oo salaad waa ku bannaan tahay sida dayax madoobaadka ama qorax madoobaadkaba ugu bannaan tahay. halkaa waa u qiyaas qaateen, leanna waxay leeyihiin waa aayad dhulgiriirku. aayadahan dhacaya ee dadka caqligooda iyo maskaxdooda ka weyn ee koonkan ka dhacaya in salaad loo tukado waa bannaan tahay, waana sida cabdullaahi ibni cabaas sameeyey ayay leeyihiin. xataa cabdullahi ibni cabaas allaha ka raalli noqday waxaa loo sheegay oo lagu yidhi xaasaska nebi maxamed mid ka mid a inay dhimatay. yacni cabdullahi ibni cabaas ayaa salaad subax kadib waxaa lagu yidhi cabdullaahi waxaa dhimatay xaasaskii nebi maxamed mid ka mid a, kadibna wuu sujuuday. markaasaa waxaa lagu yidhi masaacaddaanaa sujuudaysaa? markaasuu wuxuu yidhi rasuulka ilaahay soo naguma dhihin idaa ra'aytum aayatan, aayad haddaa aragtaan fasjuduu, yacni wax idinka weyn haddaa aragtaan oo la yaabtaan fasjuduu sujuuda. markaasu wuxuu yidhi oo aayadda ka weyni iyo calaamadda ka weyni waa maxay? buu yidhi in nabiyullaahi maxamed xaasaskiisii ay dhintaa. yacni arrin naxdinla weeye marka ilaa uu sujuuday. marka arrin kastoo naxdinla waaweyn oo dadku la yaabaan waa loo sujuudayaa, waa loo tukanayaa, ayuu ka wadaa. marka salaadda dhulgiriirka loo tukado inay jirtoo la samaynayo, walow laba ragcadood ba hagu yaraatee in la tukanayo la jireeyey
madaahib badan oo muslimiinta ka mid ah qaba, sida xanaabilada, xanafiyada, waana siday doorteen oo ay ku tageen culimmad dambe oo aad u badan. Qaarna waxay leeyihiin maya sidaynu horey u tilmaanay, maalikiyada shaaficida ka mid ah. Laakiin sida muxaqiqiintan dambe ee baarayaasha dambe ay tilmaameen, madhabka dhahaya waa sax, waa loo tugan karaa, sida cabdullaahi ibn cabaas sameeyey oo kale ayay tilmaameen inuu xoog badan yahay. Waayo wax kasta oo calaamaad ah oo waaweyn oo koonka ka dhacaya in loo sujuudo loo tukado waa mashruuc bay dhaheen. Tusaale oo kale, qofka hadduu ilaahay balaaye dhib ka badbaadiyo inuu sujuud la dhaco waa u bannaanta salaad tukado. Marka khayrku ma xadidna, ee dhammaanteen ilaahay aynu toobad keenno, tawfiiqdana allahna waafajiyo. Fajazaakum allahu khayraa.